kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo oo duleedka magaalada la saacanood ku qabqabtay maxaabiistii ugu badnaa ee ciidanka SNM kuwaasi oo la sheegay inay sahan iyo hordhac u ahaayeen weerar qorsheysan oo Soomaaliland caawa ay ku soo qaadi rabeen magaalada la saacanood maxaabiista la qabqabtay ee ka tirsan SNM oo jamaahiirta SSC la wadaagay xogo sir ah oo la xiriira weerarada u qorsheysan in Soomaaliland ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood SSC qaatumo oo guulo ka sheegtay howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada iyo maxaabiista ka tirsan SNM oo la soo bandhigay sawirradooda ciidamada hiil walaal ee ka tirsan beesha si waaqroon oo ku soo wajahan magaalada Laascaanood kuwaasi oo qayb ka noqonayo ciidamada SSC qaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee SSC qaatumo Faisal Cali Waraabe oo si adag uga hadlay dagaalka Laascaanood isla markaasina weerar ku qaaday beesha Majeerteen oo uu sheegay in dagaalka ay toos ugu jirto oo ciidamada Puntland gaar ahaan kuwa PSF ay ka dagaalamayaan Laascaanood qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan daawaday hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channel kan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal ciidamada deegaanka ee xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa waxa ay ku guuleysteen howlgallo ay ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood iyagoo ka hortagay qorsho ay wadeen ciidanka maamulka Soomaaliland ee SNM waxaana gacanta lagu dhigay maxaabiis ka tirsan ciidamada Soomaaliland kuwaasi oo sahan u ahaa ciidanka SNM xilli la sheegay in ay diyaarinayeen weerar qorsheysan oo ay doonayeen in ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood balse ciidamada SSC qaatumo ayaa fashiliyay dhammaan weeraradaasi iyo dhagaraha ay soo maleegayeen ciidanka maamulka Soomaaliland maxaabiistani ay qabteen ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ayaana lagu soo bandhigay sawirradooda baraha bulshada waxaana maxaabiistan qaarkood ay ku calaacalayeen in la fasaxo oo sidoo kale aan la dilin waxaana jamaahiirta ay u sheegeen in saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada SNM lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood oo SNM ay ku jabeen dagaalkii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ka qarxay duleedka magaalada maxabuuskani ayaa waxa uu ku yiri ciidamada SSC qaatumo intii aan dhiman lahaa in la iqabto ayaa iiga wanaagsan maanta saddex walaalihii ah ayaa ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyay aniguna maanta inaad iqabateen waxaan aaminsanahay in ay badbaadadeyda tahay ayuu yiri maxbuuskani oo ay ka muuqato dhibka uu kala kulmayo jiddo hore ee dagaalka xilli uu qayb ka ahaa dhanka ciidanka SNM sidoo kale ciidamada SSC qaatumo ee ku sugan jiddo hore ee dagaalka ayaa yiri jabhadda naflacaariga SNM waxay qorsheynayeen in weerar ay soo qaadaan caawa waxaana ay diyaariyeen ciidamo dhinaca bariga loo diyaariyey si ay xagga dhabarjabin uga sameeyaan waxaana arrinkaasi caddeeyey ayuu yiri sarkaalkani rag sahan ah oo ay qabteen jamaahiirta oo iyagu ay soo dirsadeen ciidamada SSC ayaana sheegeen dhammaan isku day kasta oo ay ciidanka SNM sameeyaan waa ay fashilmeen oo ciidanka SSC qaatumo ayaa durba helay xogta sirta kadib markii maxaabiista SNM gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa maxaabiistan ay qabteen lagu wadaa in ay u soo gudbiyaan dhanka magaalada Laascaanood si wareysi dheeraad ah iyo xogo sir ah oo la xiriira SNM ay ula wadaagaan ciidanka SSC qaatumo Soomaaliland wali kama aysan hadlin maxaabiistani looga qabtay jiddo hore ee dagaalka xilli militariga Soomaaliland ee ku sugan gooja cadde ay qorsheynayaan weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ciidamada SSC qaatumo ayaana heegan buuxo la geliyey waxaana sidoo kale ku soo wajahan magaalada Laascaanood ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada hiil walaal gaar ahaan ciidanka beesha si waaqroon oo soo gaari doona magaalada si ay qayb uga noqdaan ciidanka SSC qaatumo ciidamadii ugu badnaa ee beesha si waaqroon ayaana tegi doonaa dhanka jiddo hore ee dagaalka
waxana ciidamadan ay ka soo ambabaxeen gobolka Gardafu. Ujeedkooda ayaana waxa uu yahay sidii ay garab ugu noqon lahaayeen walaalahooda dhulbahante. ciidamadani beesha si waqroon ayaana ku biiraya ciidamadii kale ee Hiil walaal oo ku sugnaa magaalada Laascaanood kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka lagu jiro ciidanka maamulka Soomaaliland oo doonayo in gacanta uu ku dhigo magaalada Laascaanood dhanka kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee u cid Faisal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay dagaalkii Laascaanood waxana uu weerar ku qaaday beesha majeerteen oo uu sheegay in dagaalka Laascaanood ay si toos ah ugu jirto Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ciidamada Puntland gaar ahaan ciidamada PSF oo diyaar u hoggaaminayo in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Laascaanood Faisal Cali Waraabe ayaana ku hanjabay in garowe ay ka dagaalami doonaan ciidamada Soomaaliland waxana uu sidoo kale sheegay in ciidamada SNM aan laga saari doonin magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC Qaatumo Faisal Cali Waraabe oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in SSC Qaatumo ay ka tirsan yihiin maamulka Soomaaliland oo aan la aqbali karin baaqiyada ah in laga saaro ciidanka Soomaaliland goboladaasi SSC Qaatumo gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dagaalkii Laascaanood uu ahaa mid xogaga Laascaanood niyad jabiyay oo sidoo kale dagaalkaasi lagu jabiyay gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalkii Laascaanood lagu jabiyay ciidanka ka dagaalamayo Laascaanood Waraabe waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ku jiro maamul goboleedka Puntland iyo koox siyaasiin caan ah oo dhowr jeer oo hore sheegay inuu madax u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalkii ugu dambeeyay waxaan u bixiyay buu yiri af quudiye waxaa lagu quusanayaa dagaalka maanta way cadaatay buu yiri si toos ah waxa ugu jira dagaalka maamulka majeerteeniya ee Maxamuud Saleeban iyo gruubkii G21 waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka hadda kadib uu u dhaxeeyo Soomaaliland iyo Puntland waad ogtihiin buu yiri dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay xitaa waxaa ku jira ciidanka PSF ee Diano haddana wixii ka dambeeyo dagaalka wuxuu inaga dhaxeeyaa innaga iyo maamulka majeerteeniya ayuu ku yiri shirka jaraa'id ee uu qabtay Faisal Cali Waraabe dagaalka Laascaanood waxa uu ku tilmaamay duulimaad lagu soo qaaday Soomaaliland oo la doonayo in lagaga hortago ictiraafka iyo soo saarista saliida isla markaasina ay fududaysay maamul xumo uu sameeyey madaxweyne Biixi Faisal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey magacaabista madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed in uu noqdo ergeyga Soomaaliland Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay in uu u arko arrin wanaagsan tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya u soo magacaabay Soomaaliland uu wax badan ka soo shaqeeyay gudaha Soomaaliland gaar ahaan arrimaha bini'aadantinimada waxa uu Xuseen Cabdikariin Guuleed uu kaalin ku lahaa wadahadalladii dhexmaray Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sanadkii 2014kii oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha koodeedii waxaan u bixiyay af guriye waa lagu quusanayaa walaalay waxa ogtihiin dagaalku maanta wuu cadaatay si toos waxa ugu jira maamulka majeerteeniya ee Maxamed Saleeban iyo gruubkii G21 ee ugu jira waa ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay xitaa waxa ku jira ciidankii BSF Diana oo maamulihii hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa waa innaga iyo maamulka majeerteeniya dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood mustamo kale lagu soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool joojiya afka leedihiin dagaalka ka socda Sool dagaal Sool kama socdo Laascaanood buu ka socdaa afka barta dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu inagu sameeyey waxa weeye waa wake up call wiina baraarujii Soomaalina qura kuma jiree qorshuhu
وحلا فشلي أنا مملكة حمر حسن شيخ ولا فافنية ما دام أي غير قروي رئيس وزاره الصومالية حق درد إلا اللي إحنا كوكو قاعدين يعوين وحكى جوان إن لفشلي حسن شيخ تاهو قاعد غير مقدوشنا تاهو قاعد سومالنا هي الصومالية هي جيبوتي وصدح ودان أو الصومالي كنا وشاي أو لحنا كعنا كخلقاتي وحا ياب لي وحا الصومالي الآن دوشا كساري الصومالي هي جروب كاس دو دلكي عنا كخلقاتي الصومالي وهري الصومالي ما دو كدمات الصومالي ما دو أبوري وكاسو عرو وكاسي مانتا وحكاس عطا ودوكتيني قوبكاس ستي الصومالي دي تجينا لقى حسوق غيو بعرك هالصومال هك عضو تاس هك الصومالي كيك يجرتي هرجي سهل الصومالي صومالي كوارتي أنا كيدي بلا شروط أوليبتي يلا وادي على كمانتا نلوش يدي لو ديدي نبت جي لو ديدي وأنا جروب غورا أو كنسل كل نقل الصومالي أيه وحاولا أرنتن كده علي لاس عنود واحد شنتي سنة موسى هي أو كرايس دوا تب بعدك بعد كرايس وأبوري وكل سو بيشوف تي دولي ما تكا لو سوق علي لاس عنود اللي جهر تيجي احترافك سو مالن نبي تقولي ده برار هي الصبح شين شدالك إيو معدن تبى اللي جهر تيجي وحالين هاي شعب غير سومالا موسى وكو قسبية هاي إنو قبطو دور شدي شلو سو ساري وريك سو ساري استيد نو سو ساري ولي هي كوميشن ها قبطو كوميشن غير وو شاري سيال بلود أيام كو قبان نهوي دور شدي تاني تيبو كيوان هاينا لعاكتنا وو سو شاري مركا وحالين هاي وكو قسبين يهي موسى إنو الدورش مدحوينها قبطو انتاس ايانو داو ديال كسو قبقبين اينا موقال كان اداونا يسين فضلا هديات كو عصوب تهي چانل كا سبسكرايب سار موقال كا لايك سار عرقتي دينا ندنكا هوسي كومنتيغا نغلو وداغا وانا مهسنتيهين